wasiirka wasaaradda macdanta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa hortaga golaha wakiilada isagoo wana faahfaahin ka bixiyay waxqabadka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay ugu jirto wasaaradda uu garwadeenka ka yahay wasiirku. Wariyahayaga Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixin muutaasi ku saabsan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa. kalfadhigii golaha wakiilada oo uu shirgodoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay mudanayaashu xog warran kaga dhagaysteen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale. khudbaddii uu wasiirku ka horjeediyey mudanayaasha waxa ay u dhacday sida tan. shuruucda marka maalintii laba wiik horteed idinii qaybinay sidaa u ogtihiin waxay ahaayeen xeerka dakhliga shidaalka runtii waa xeer maaliyadeed oo maaliyad ku saabsan sidaa la ajligeed waxaan ugu yeernay wasiirada dawlahii maaliyadda oo qayb weyn ka qaatay moogtay muxuu ahaayey qorsheynta sharcigan dakhliga shidaalka wixii su-aalaade moogtay yacni fidsana u baahan fidin u baahan jawaabteed fidinta u baahan tahay inuu inooga jawaabo iyo xeerkii macdanta sidaan hore magaranaysa idinku sheegnay xeertan saddexdan xeer